iyadoo maanta guud ahaan baa si weyn looga xusay xuska 18ka May gobolada iyo degmooyinka tuulooyinka ku yimaada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa hadaba degmooyinka lagu hayay iyo Bakii oo ka tirsan gobolkani Awdur waxa si weyn looga xusay xuska 18ka May degmada lagu hayaa ee ka tirsan gobolkani Awdur oo iyadu maanta si weyn u xustay xuska 18ka May ayaa bulshada kala duwan ee ku nool degmada lagu hayaa ee ka tirsan gobolkani Awdur iyagoo markaasina bulshada kala duwan ee ku nool degmada lagu hayaa isugu soo baxeen goob fagaara iyagoo markaas luulay astaanta calanka Jamhuuriyadda Soomaaliland maayirka degmada lagu hayaa mudane Cabdullaahi Awnuur Dixood isagu halkaas ugu horeyntii kale ayaa wuxuu bulshada uga mahadceliyay sida qurux badan ee isugu soo baxeen waxa la yahay goolisitaanka Soomaaliland ha jiro waxaan leeyahay goolisitaanka Soomaaliland ha jiro waxaan maanta halkan hambalyo uga diraynaa aniga iyo ummadan mas-uulka ah ee degmada lagu haya xafladani maalintan ciida awgeed madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Aadan iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici Sudaan Abshir Maxamed Ducaale oo ka mid ah salaadiinta gobolada galbeedka Soomaaliland oo signaalkaasi kaalay ayaa waxaa daladiisi ka mid ahaa waa maalin qiimaheeda leh waa maalin inaan u ciyaaro oo u dabaaldegno mudan waxa weeyaan qaranimada Soomaaliland isku goor isku taageeduna uu ku jiraa aad iyo aad baan inigu mahadnaqnaa waxa weeyaan walaalayaal waxaan inigu dardaarayaa nabadgelyada dhinaca kale degmada Bakii ee ka tirsan gobolkani Awdur ayaa iyadana waxay ahayd degmooyinkii sida aadka looga xusay xuska 18ka May bulshada kala duwan ee ku nool degmada Bakii umay kala hadhin caruur iyo ciroolaba inay maalinta ka qayb qaataan isla markaasina dhoolotusyo ballaadhan ay goobahaasi ay ku soo bandhigaan maayirka degmada Bakii iyo maayir ku-xigeenka iyagu halkaasi bulshada kula hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa maalmada waxay la leedahay carabka qaranka Soomaaliland maalmaha uu leeyahay maalinta ugu mudan ee weyn oo aad ka dhigto tan tanay sanadkii 2004 ee gobolka Galka Soomaaliya waxaan salaam dirayaa dhammaan bulshada Soomaaliland meel kasta ku nool shay khaasatan madaxweynaha iyo madaxweynaha hay'adaha qaranka salaam dirayaa ururada bulshada ee golayaasha qaranka maamulka degmada